بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذا وانا يسلدقين قودة هامبا هول وذينة وزارة عافيمات كوغارهان أغاسي مياشا وحيها كالدوني وزارة عافيمات كجمهورية الصومالي لان أمر كسو بحي وزيرك وزارة عافيمات كالصومالي لان سلبان عيسى أحمد حقلتو سي كاسيو كوصالسنا قرمت كددكا أبارتو وحي ليسي او اي دووين يو كالما عافيماد اوغو في دينيين قودة هامبا قبلادة دلك او قيدو اي مدوين كيو قدن بيكو مقلايين ايا وزيرك وزارة عافيماد كالصومالي لان دكتر سلبان عيسى أحمد حقلتو سي waxa wasaaradda caafimaadka ku qabtay shir jaraa'id oo ku faahfaahinayo hawlaha dhinaca caafimaadka ay wasaaraddiisu heeganka ugu jirto iyo gurmadka kala gadisan ee guud ahaan ba agaasimayaasha wasaaradda caafimaadku ay ku maqan yihiin gobolada iyo degmooyinka dalka waxaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Salaban Ciise Axmed Xagle toosiyay si cad shaac uga qaaday inaan saldhigi doonin wasaaradda caafimaadku tan iyo inta ay ka salgaarayso dayactirka iyo baahitirka dadka abaarta wax ku yeelobeen wasiirku shirkiisa si jaraa'id oo faahfaahsan waxa uu u dhignaa sida tan maanta oo bishu tahay 29kii bisha 20aad sanadka 2016ka waxaan halkan isugu nimid in aanu idin soo gudbino waxqabadkii iyo gurmadkii wasaaradda caafimaadka ee ku wajahnaa xakamaynta xanuunada ay keenaan ay keentay abaaruhu wasaaradda caafimaadku iyadoo ka jawaabaysa xakamayn sana xanuunada ka dhashay abaaraha annagoo ku shaqaynayna amarka iyo tilmaamaha madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed sinaayo iyadoo aan ognahay in abaaruhu ku baahsan yihiin dhammaanba dalkeenna intiisa badan waxaanu qabanay qodobadan soo socda qodobka koowaad hirgelinta xarunta caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo daaweynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira wataale waxaan dhisnay teendooyinkii waxaanu geynay sariirihii loogu talagalay xanuunka waxaanu geynay dhammaanba daawooyinkii looga baahnaa xakamaynta shubandiyoodkaas waxaanu hawlgelinay oo gunaynay oo jooga dhammaanba shaqaalihii ku sugnaa xarunta oo ah tiradooda 26 si joogtaana uga hawlgala cusbitaalka wajaale waxaanu kale oo wada shaqayn ka hirgelinay wadashaqayntaas ku dhexaysa cusbitaalka wajaale iyo dhinaca kale wadanka nudariska nahay wadashaqayn sida xanuunka loo xakamayn lahaaya ayaa iyaduna halkaa ka socotaa waxaa la badbaadiyey oo cusbitaalka soo galay intii uu shubankani bilaabmay oo la daweeyey oo bogsaday 117 case oo dhammaantood la discharge gareeyey ama guryahoodii loo diray ama meelihii miyiga ay ka yimaadeen waxaan hawlgelinay kooxo caafimaad oo wareega waa mobile clinics waa xarun caafimaad oo wareegaysa oo wadata xirfadlayaashii caafimaada loo baahnaayo dhan oo ka bilaabay gaarsiinta adeegyo caafimaad oo kala duwan way gaarsiinayaan bulshadeenna abaaruhu tabaaleeyeen ee xanuunada ka dhashay ay hayaan kooxahaas waxay qabanayaan xarumaha caafimaadka ee wareegaya waxay qabanayaan daaweynta bukaan kasta oo ay la kulmaan kooxahaas maadaama ay wareegayaan intay wareegayaan qof kasta oo xanuunsanaya oo xanuunada abaaruhu keeneen
الشبن كم دي هاي أو فورين كم دي هاي نفق قدرته كم تهاي أي برتي سك دوينيا قيمة حالة النفق عروت إيه هو يو يمكن أو وي وي وسمينا يان مركز قيمة يانا هو أركان إن لو بهاي هاي النفق ده راد لكن لو بهاي هاي وزارة دك دك بيقدرها سينت بسكت كا كردية حالة كستو نفق قدرها أنا وي وطان باورتي وسارين قف كي الله كل ما وسينا يان سين تطلعوا كعروت وعروت تطلعوا بعدين إسنا أرسل تطلعوا إن شاء الله كو داو كي كيرت هاي شنت السنة سو قد بين تبو كان كستا وحالة دي عاف ما دهلس كوشرتو سمر عام تانا وبعدين نو قد بيو حرم عاف ما دو وين أو لقدوي يعني هذا بقى كوحاس أندري حرم عاف ما دو وريتا لا يراهدو حرمها عاصمة وريدية إيه أنو دري وكونتون كونتون كحرمه وحي دلوليا باهيدا أفر بقول يتدبي تدباتا قوبوت مركا كوحدي تبان قوبوت أي كسوها قاقية وكونتون داوين كيبه وطان رخاتير تبا سارا كواليفايد نيرسس كي أموليسوين كي hygiene and sanitation key oo qof garansa kontukaas waa sida waxa dheerada 302 xarumood oo caafimaad oo wadankeena ku yaala iyaguna stamp ay ku jiraan 40 saacadoodna way shaqeynayaan kontukana waa kontun gurmada waxay aad iyo aad u target gareynayaan kooxaha wareegaya waxa dumarka uur kale ama hooyada nuujinaysa يا عروت يا ريرة خطرت وشراء هنا إيقاظا حنا نظر نوعس وزارة عفواتكو وحي رمان قبل هذا ذلك أردن ترسيس داوين كي يو غرب كي عفواتك يو كوي حلقونا فقينا يي رمان قبل هذا ذلك أنو كاشنا هنا هاي أذا وزارة كو حرم ورنسي آدم رعاوي هوشاس كقيب قاد الشبا كور قادستا نظافة دا دالك أوردن يدو مسؤولين تا وزارة عافمات كا اي قبل دا اي أمر قبان إلي دولة هوسي لا شغيان حرمك شو بيوتكو انت بدن نظافة ضره ويكينا دا وحا اوكو بدن لو لدى قال ما نوى النظافة دا او الحوتيو حولا بدن بعد انتي ودن كينا ملك استود مرسو بختي حوالها يا لو آدو بابا اي او دماضي بختي قاسي وحو كقب قادنا يا حنون نظا كردينت حنون نظا هدي أن لا يسكت أورورين أو أن لجبين أرين كاس شقده إذا واحد إسكلا دولة ده هوسه دولة ده هوسه وحن كعب سنة نا وزارة دهان إلى بختي كأوروريان أو جبان سل الله هرت روح حنون كي يمد قشن كا مجالون كا يو تلوين كا يو ودن كوردنا دولة ده هوسه وحن كعب سنة نا إلى يادي يا دوش قيان ما دام الكتر نحارة ذاك وزارة ده واحد برتاي دمان با هذا اسم واحد يديدي مركز لغير ريبو هل هذا اسم واحد او حرف فردية وحلوك او ينقف ومتليو وحنوك لدرني لحظة قبلبا والله سعطين هبين اذن وردنا وداوني سمانو مالين ايا داوين بي قادين قرمت بي كتاقين وحل يروحي اي حالة اركاننا تيم كان او اه تيم كان أو آه تيم كي حنون مجا عوني حولها حنون نرى أباره كي نعم إني بحكي قبطان شغوا عنا صو قبطي دم تنوح لي أي سو شيء يعني تاجن وحنون كغبنا دد جوا حلو قبطه ترى هذا الشبان كدل كإل الدويي
wasaaraddu ku guuleysatay waa 12,503 waxaan rajaynaynaa inaanu xakamayno oo soo jirno xaaladdan ku jirnaa degdeg ah wasaarad ahaan fariisanna mayno nasanna mayno ilaa iyo ilaahay ha nagu gargaaray aanu xakamaynayno xanuunkaas waxaan halkan ka sheegayaa umar labaad maalin horena waan sheegay maantana waan ku celinayahay inaan abaarta iyo xanuunada keento la siyaasadayn ayaan ka codsanayaa dhammaanba xisbiyada mucaaradka iyo dhammaanba guud ahaanba shacabkeena waa xaalad adag waa xaalad qof kastoo inaga mida waajib ku ah marka waxaan soo jeedinayaa inaan la siyaasadayn oo maadaama lagu jiro waqti doorashooyin aan loo isticmaalin abaarihii campaign laga dhigan oo maaragtay waxoogaa wax laga xishoodo weeye waxqabadka wasaaradda saan idin sheegay weeye meel kasta oo waddankeena ka midana maanta shaqada wasaaraddu ka socotaa iyo dadaalka wasaaraddu waddo wasaarad ahaan waxaanu aragnay laba wax inay aada ugu badan yihiin dhacdooyinka cusbitaalada waddanka lagu daweeyey labada wax waxa weymid waa shilalka gawaarida shilalka gawaaridu waxa weeye tiro aada u badan ayaa soo gala cusbitaalada waddankan in ilaa 4,000 oo qof ayaa lagu daweeyey cusbitaalada dalka oo shil galay sanadkan dhimashaduna inta cusbitaalada soo gaadhay dhimateena waa 127 qof waxaanu soo jeedin lahaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo wasaaradaha ay khuseeyaanba in shilalka waxa ugu badan ay u dhacaan waa darawalnimo xumo in la adkeeyo maaragtay nidaamka qofku darawal ku noqonayo in darawalku imtixaan maro laysan qaato qofkii aan laysan wadan marka la joojiyana tallaabada sharci ku waafaqsan laga qaado arrinta kale ee sanadkan aadka noogu badatay gaar ahaan magaalada Hargeysa waa toorida waxa weeye 1,300 tooriyood ayaa cusbitaalka Hargeysa sanadkan lagu daweeyey 1,300 COVID-19 ka mid ah waa dhinteen 1,300 macnaha waa tooriyadii cusbitaalka soo galay dadkii toorida lagu dhuftay ee cusbitaalka soo galay 1,300 bay ahaayeen 22 waa dhinteen taana waxaan ku codsanayaa ciidanka booliska amniga tooriyuhu way ku soo bateen Hargeysa aada bay ugu soo bateen dhibkoodina wuu soo batee in tallaabo adag laga qaado ololo lagu qaado meelaha lagu iibiyo qofkiisi tee la arko la qabto waxaa jira bakoorado lagu socdo magaalada lagu iibiyo oo seefo ku jiraan ciidanka booliska waxaan ku codsanayaa ololaha inay qaadaan si aan u yaraano nambarka tooriyaha ee laysku dhufanayo magaalada gudaheeda waa hub qof laysan la unbaa qaadan kara toori oo in laysan u qaato in nambar leedahay laakiin imika dadkeenu way iska wada sitaano waa khatar marka ciidanka booliska waxaan jeclaynaa inay magaalo shaqeeyaan sanadka dambe haddii Alla ka dhigo mahadnaqayaa marka ugu horreysa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii si adag wasaarad ahaan noogala shaqeeyey nana caawiyey noona suurtageliyey dadaalkaasi in uu miro dhalo oo aanu qabanno hawshii loo baahnaa inaan dadka u qabanno waxaan mahad celinayaa guddida abaaraha oo iyaduna runtii guddidaas oo iyaguna aada noola shaqeeyey aan magacaaba ah hay-adda UNICEF hay-adahaasi waa hay-adaha wasaaradda u suurtageliyey inay helaan daawooyinkii iyo agabkii ay u baahnaayeen in lagu xakameeyo xanuunada kala gedisan ee abaaruhu keeneen daawooyin aada u badan ayay iyo qalab bay noo keeneen kaasoo nagu filan nagana saari kara dadaalkaanu ku jirno iyo xakamaynta aanu ku jirno inaan ku xakamayno cudurrada hay-adaha annaga u yeernay markii aragnay xaaladduna adag tahay waan la shiray waxaanu weydiisanay inay gurmadka ka qayb qaataan jawaab degdegay kasoo maaragtay hay-adahani runtii waxaa ka mid ah hay-adaha
يونيسف WHO بشعص Save the Children هيا دلالة PSI ويمكان كلوري دونو هيا دلالة World Vision UNFPA هيا دلالة WFP وحقا نفقه وحبدا كقبط سيدنا يرهاشن با هيا دها نعاويي وانو معنا قيمة وانا هيا دو رنتيان كل صنع هاي ديار نواين نوش غيان انت لقب حيو حالتنا ذاك دل كتر نعا عفناتك هيا دها كلايان ولي نسوق السند الانقاذي دينا وحن قعد سننا ايني نسوق ددتيان ده HBA وحن كلاوما هاد علنية لما انبا مسؤولين تا هي شغالها وزارة عفناتك ملك ستوشوغان ورنتي ذادي أفرتك عشو دن بيسي أن هبين هي مالن نسان اسكو حرام وذا شغيل هي دقال كتشرة وحكمين هي حنونا لاسنا آدي آدان ومهما غيا شغا آدو عن أي وضان باش هو صاحبي حلك غادي تكون عضينا دوام سكتشرتا وحلك هو ميرتو ما انت انا تشوغا حلك برينا نكلا تشوغي اما قبر كلا تشوغي مكا حلك غادي تلقى غادي باشي وحسك عادية واحد باتان وباش كموغي باش هو ان كنتي وحغرب وين موتشي انتي وسيركاها وأنا أقول إن كانوا صحرايو يجمعوا عن سمالان كتر سنانشرين وزارة الدين تشوغينا وحقبت بدن سميي إن كنا هكي سكو سوغان شلو دن بيسيبان وغد تشوغني وعفنا غلو في عاني هاي دباتنا كما عرقانوك لكن حلق غالستو وميد اسكا عادية و madaxweynaha sida uu kugu magacaabay xilka ayuu kaaga qaadaya taas intaas ku dhaafaya arinta wareegtada aan soo saaray aniga iyo wasiirka warfaafintu ee ku saabsan inaan xayeysiis aan wasaaradda soo marin oo ogolaansho wasaaradda ka haysan ay faafiyaan warbaahinta iyo شركه تلفون هذا استعمال تكس مسج يو جورنال هذا ان waxay ku saleysan tahay markii ugu horeysa aan rabaa in la fahmo wa in la ilaaliyo waxaan ilaalinaynaa oo danaynaynaa dadkeena in aan xayeysiis aan wasaaradu ogeyn tv-ga laga sii daayo taasoo sababta in dad badani xayeysiis u aan intee soo sameeyaan ودرو بدن واني دوين كرين يرثا وا دوين كرنا وحن وحن تيفي غران كان كده وده قلالة دوري آفر سن ودرو بدن دوين كرها أي كوتشيران ودرو ولي أن دوبة لهين أو ديكر كمي دي هاي أو سكر كمي تهاي أو كانسر كمي دي هاي أو وديا بس تلو تنا قف كي حنون كاغبي هاو تجي يلا عكسي ولا جا قادنا يا وحنا الله قبل ما يصير تو نجنا هنا تل دوين كن لازم بدوين كن مركب واحد نجته هاي حكناين ها مركب مدي دنين إن في أنا حيسيس عاف ما دل السود دايو أو ربهم تفافي سو لكن وين يسوع مرتب وزارة ديو بل واحد وشيل ديو لا أجو أول دي ما أقوله يوكو قبل لها حروس عفانت شو الله يجو لخاطيرته هيستل الله يجو ده بيتنا الله يجو ها وقبل كره ورجال نصوص إنه ودين لينا دو هتسيد ديسان وركا أما أنا هلا مايا ما قبل كرت درا له
مركا واحد كأرسنية وكعلنية وربعين تا يو شركة هاي سكارسين تبع إني يو قدرنا يعني يضبطك أندرينين شيلنك أكيد قادنا يعني غف كان إني نظام كرعان أو أي كو شركة الدولة سينا تروح يسيسو أرن عارف ما سيمبلي واحد ترى هذا تج وزارة ديو وكل سنة يعني يقول عشيك مركز تروح إن شاء الله إني نكودش لأنه أنا هو محسن وزيري أهم كل يوم حوتي وما حشيت أمي لا شيء تهاي أنا هالك عب أنا عاد عندي حق قدر سنة سؤال كل وقف حصل ودعاء يوم هو حاشر وفرد سبعة وقعد نخاف من على خليج سمالة تعرف ليه هو هذي صار ما حيد ليس حافظ عم بمشي وشيء من هاي مصير كي بروح كهذا كرب على خليج هل يمكن ان يكون هناك سؤال عن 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 هناك سؤال بل سوى حنو به إن كل بإن له هشية إن له هشية تأسنا محمى مسير ك الوديسي سياسي أما أنا نجى هذا مع الخلفاء هذا ما أدخل هذا كم مسؤولها ليجي نقنك ليجي نقنك وحكم مسؤولة ما رح نقمد عقال جرادو وضيال كوسان وجم سوره وغلب كل ما مرة اللي ويديه وغلب هذه كتير ولا هي هاي معالي على جراح الله يعلقن كا يديك دول بحنسة على تاس وما تعلو أنا يما تعلو وحوي تعلا بقني يديه وحوي هلا نكي نكي اللي قد لي نكي نكي سل قد لي يو عاقل كيسي يو جرات كيسي يوم بكحل الكراف أنا السياسة ده أيام مقابل سنة هاي كرادة ده يا عقاش إلى السياسة ده إذا سو جران وأرمى السياسة ده سوفر قليل أنا ما بقولي أنا لا تي شقادة ولا يهني يوم كفر قليل مين مركب ولا ما حصلت وحنا نكسر اللي ودي وزير كأرمى جوده سجى بوردرس قابل سنة أمني جوده يودك رقاقة بقى برسانو كنت عن مقلي مدحوناها دول الدجان كا سومالي دي توبيا عبد عمر حتى هو مري بوه اللي هو تجي بل بن هو مري بلدي ما لك لو بدنا هو مري دل كيسي يدل كيسي أيو مري هو كرميري وحقبة إنه سمي بوه اللي توبيا بوه اللي توبيا بلنقاد ال بياب ودرح دقي بلدي سينو نحسي دوكله أهل وحقبة بغن أنا وزير عفنات كا تشيب تشيا دولة ديجان كا وده شقين بنا كده حيس أريم عفنات كا نكون ده شقينا مركا أنا هو مركا تجو بوه الله هو مجال دي هو أنت كا لنا عشنا هو موجود بو هو دولة كله way fiisana ma haysto ogolaanshaha ma haysto madaxweynaha dhan oo wadan lama aha inuu iska soo galayo xadka una maleyn ma inuu soo galay way wan maqli lahaa marka waan uga mahadcelinayna kormeerka waxaan qabaa inuu ahayd kormeer loo baahnaa inuu sameeyo waana meelo baahi badan ka jiraan waan ugu hambalyeynayaa waan ugu mahadnaqay geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa waxa uu deeq dawooyin ah oo lagu gurmanayo dadka abaartu waxyeelaysay uu kala wareegay hay'adda PSI taasi oo iyadu fulin doonta qaybinta dawooyinkaasi iyo raristoodaba kadib markii wasiirku uu ka codsaday hay'addaasi inay si dhaqso leh uga qayb qaadato gurmadka dadka abaaruhu bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan maanta u nimid inaanu wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland wasiir Salaaban ku wareejino aan dawooyin isku jira dawooyinka ka hortaga shubanka
أنا كوا محايدة نديفنت بيها يو كورتاقة أوفورينكا أنا وحا PSI كلاشغيسا وسارد عافماتكا أنا برنامج بدانو عافمات أو يكوا قوين كميديهين مشروع عن EBHS بروغرام أو كالسعودة قبل كالساحل وي PSI أنا وقابل السنت هاي هاي دديفت سيدو كلا مشاريع كلا دوان أو ودن كلا قوضا أيانو محايدة مسؤول كان هاي مرول PSI waxa ay wasaaradda caafimaadka iyadoo ana iska kaashanayaan ay diyaar ugu tahay inay ka qayb qaadato ana abaaraha wadanka ka jira ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ilaahay abaaraha naga soo jabiyo inuu ilaahay roob degdeg ah insha Allah ta'ala raxmadiisa wax ka feyse ilaahay inoo keeno ana wasiir waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa wada shaqaynta dhow ee la leedahay ana PSI oo la antid aanay fushin intan iyo inta mar walba aynu ka wada shaqeyno aan halkan alaabtaan halkan kugu raajin doono wasiir waxa ku jirta maxay ahayd dawooyinka biyaha lagu sifeynayay oo ah ka hortaga aan shuman biyoodka dhici kara waqtiyada abaaruhu dhacaan guud ahaan mana dawooyinkaas wax waa 300 kun oo kiniinka biyaha lagu daweeyay ah 70 kun oo ah kiniinka maxay ahayd isna shumanka aan ka hortagaya iyo ORST oo wada garaneysan sidoo kale ana xanuunada kale isugna waqtiyadan abaaruhu dhacan waxa kamida ana xanuunada oo foreenka ofta waxaan halkan idinku ku keenay ana tiro badan oo ah amoxicillinti nooci ana milmise biyaha ee carruurta shanta sano ka yar iyo kuwa ka weyn balasiinay iyaguna tiro aan aad far badan qoraal ahaan baan wasiir ana xafiiskaaga ugu soo gudbinay maxaa heeday ana response kan aanu emergency ga aanu sameeyneyno sidoo kale waxa aanu diyaar u nahay wax kharash loo kharashkii lagu geeyay goobaha ay ka dhaceen maxaa heeday ana abaaruhu si loo gaarsiin lahaa dawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee aanu maanta kugu wareejineyno aad aanu kaaga mahad celinayna wasiir waxaan markii ugu horeysa umad culimiyaha hay'adda PSI oo maanta ku soo biirtay hay'adahi ka soo jawaabay dalabkayagii hay'adda dhowr iyo toban baanu wasaaradda ku xirnaa baanu weydiisanay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha hay'adda badan baa ka soo jawaabay oo PSI maanta ugu dambeyso waanu ka gudoomayno daawooyinka aad aragtaan mas-uulku sheegay oo ka kooban daawadii shubanka biyo sifeeyihii iyo tii ofureenka oo labada cudur iminka noogu daran waa shubanka iyo ofureenka waxaan filayaa inay qayb weyn ka qaadan doonto degdeg baan u kala diraynaa lixda gobolada dalka oo dhan ayaa ii gaari doonaa oo shaqo weyn oo gurmadii ka socoto dhinaca caafimaadka si aan u xakamayno xanuunada anagoo ilaahay tala saaranayna marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda PSI waxaan kaloo hay-adda PSI uga sii mahad celinayaa iyagaa ballan qaaday inay bixinayaan kharashka lagu qaybinayo dawadan iyagaa geynaya meelaha nidaahna geeya oo iyagaa bixinaya transportationka taana waxa weeye aad iyo aad baan uga mahad celinayaa waqtiga adag qofka kuu hiiliya ama kuu soo gurmada wuu kaa xigayaa dadka kale waqtiga wacan marka kulliba hay-adaha iminka noo soo gurmaday ee wasaaradda la shaqeynaya kala shaqeynaya xakamaynta xanuunada abaaruhu keeneen markaanu ka baxno way nooga dhowaan doonaan hay-adaha kale aan waxba nala qaban aad iyo aad mahadcelinaya waa mahadsan agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay cisbitaalka guud waxa uu si cad ugu faahfaahiyey hawsha shaqo ee cisbitaalka oo muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalkaba lagu ammaanayay qaab dhismeedka shaqo ee cisbitaalka iyo baahidii cisbitaalka ee dhinaca caafimaadka oo adeegyada laga fuliya ay noqdeen kuwa looga soo hiloobo geyiga iyo geeska Soomaalilan intaba kadib markii ay wasaaradda caafimaadku ku soo kordhisay qalabyo aan hore u ooli jirin guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Soomaalilan
isla markaasina ay noqotay wasaaradda caafimaadku mid markasta heegan u ah dayactirka baahiyaha kala gedisan ee ay u baahan yihiin guud ahaanba bahda caafimaadka Soomaaliland. Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa Axmed Xaaji Cumar Askar waxa uu xusay in waqtigan uu taagan yahay cisbitaalku heerkii ugu sarreysay ee dhinaca adeega caafimaadka, waxaana uu si cad u faahfaahiyey hawsha shaqo ee ka socota cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. waxaan jeclahay inaan bulshada iyo saxaafadaba aan ugaarsiino yacni xaaladda dhabta ah ee ka jirta cisbitaalka guud ee Hargeysa. waxaa dhacda marar badan dad aan iyagu markaa xogogaal u ahayn in ay maaratay wax ka qoraan ama cisbitaalka wax ka qoraan oo ay markaa iyagu geliyaan saxaafadda geliyaan. runtii haddaan edisiyo warbixintan waxa weeyaan cisbitaal guud waxaad ogtihiin, ay dadweynuhuna ogyihiin in uu ka jiro horumar badan oo maaratay la taaban karo oo maaratay marka la eego adeegyada ka socda. waxaana dadaalkaasi ku yimid dadaal badan oo ay ka gashay wasaaradda caafimaadka, maamulka cisbitaalka, xukuumadda Soomaaliland ilaa madaxtooyada iyo wasaaradda dhaqaalaha maaratay ay ka gashay oo markaa lagu bixiyey maaratay deeq badan lagu bixiyey sidii maaratay loo hagaajin lahaa cisbitaalka, tayadiisana kor loogu qaadi lahaa. muddadaasi waxay socotay ilaa 4 sano u dambeeyey anigu aan halkan joogay. hawshaasa socotay. waxaan ognahay cisbitaalka adeegyada ka jira maanta inay yihiin adeegyada takhasusyada maaratay kala gaarta ah oo ay ka mid tahay masalan waxaan arki karaa qalinka guud. qalinka guud maanta waxa weeyaan waxaa la qabtaa wiigii 2 goor ayaa la qabtaa oo dadka u baahan loo adeega oo qalinada la sameeya. qalinada lafaha maaratay jajabka iyo lafaha iyadana waxa weeyaan wiigii 2 goor ayaa la hirgeliyaa oo maaratay qalinada la sameeya. waxaa jira iyadana qalimada iyagana gaarka ah ee khaas ahaan loo qabto dumarka xaaladda degdega ku jira uur kale, iyadana waxa weeyaan waa joogto 24 saacadood heegan baa loo yahay, markii loo baahdana waa la fulin karaa waana la qabtaa. waxaa jirta daaweynta guud oo cisbitaalka iyadana ka socota. maanta waxaan oran karaa takhasuska ugu badan ayaa cisbitaalka ka jira. waxaa ka jira takhasuska wadnaha ka jira, takhasuska la yidhaahdo neurology ayaa ka jira, waxaa ka jira maqaarka ka jira, indhaha ka jira, waxaa ka jira lafaha ka jira, waxaa jira qalinka guud baa jira oo iyaguna jira. waxaa jira sifeynta keliyaha ayaa jira. waxaa jira qaybta la yidhaahdo neonatalka oo maaratay caruurta markaa ku dhalata xaaladda maaratay culus iyagana lagu daweeyo. waxaa inoo yaala qaybta la yidhaahdo ICU oo maaratay iyadana dadka markaa xaaladooda culus tahay aynu ku daweyno oo la kordhiyey oo ilaa iyo 18 sariirood. markii hore la bilaabay waxay ahaan jirtay 6 sariirood baa jirtay, cidhiidhi badanna uu ku jiray. waxaa jira qaybta bukaan socodka oo iyadana maanta takhasusyadoo dhammi ay fadhiyaan oo haddii aad martaan indhihiina aad ku arki kartaan oo intaasoo maaratay takhasuso kala jaadi ay maanta ay fadhiyaan oo adeega la fuliyo. waxaan oran karaa cisbitaalku maalin uu maanta maaratay ka tiyo wanaagsanah ma jirto. waxaa intaa dheer cisbitaalka waxaan ognahay in la sameeyey dhismayaal badan lagu kordhiyey. dhismayaasha lagu kordhiyey waxaan oran karaa muddadii u dambeysay waxaa kamid a qaybta ICU-da oo dhismaheega la dhigay, madaxweynaha dhagax dhigay oo maaratay yimid. waxaa jira waadharka cusub oo maanta ilaa aan ku kordhinay waxaan oran karaa ilaa 26 sariirood oo qol oo cusub oo iyagana ay la arko oo markaa ay jiraan oo dadku jiifsado ayaa lagu daray. waxaa lagu daray dhismayaasha kale ee maaratay adeega lagu sameeyo baarista masalan qaybta maaratay CT scan-ku inoo yaallo shaybaarka waa la dayactiray, qaybta neonatalka waa qayb cusub, ilkuhu laftooda way cusub yihiin, waadhka caruurta oo jajabnaa waa la hagaajiyey. waxay la tahay adeegaasoo dhammi iyo dhismayaashoo dhammi waxa weeyaan waa waxyaabaha tayada cisbitaalka kor u qaaday. sanadka soo socda waxaa jira qorshayaal badan oo cisbitaalka runtii laga hirgelinayo. waxaa ka mid a dhismaha albaabka imi ku yaalla oo xaggan galbeedka ku yaalla oo ah qaybta xaaladda degdega ah ama emergency-ga ah, qaybtaasi oo dhismo weyna oo ay ku deeqday xukuumadda ku deeqday ummaddeeda ugu deeqday. waxa weeyaan dhismahaasi wuxuu qaadi doonaa ilaa 30 sariirood
وحيران دونا هولوين أو تدخل وقابله أو إما كعجيلية قايفة إمرشي سوى كوتشرتو رنتي لا قبل حدونا أو إن لهيري دونا لنفسه أو حكوتشر كرا أو يدنا إيمان إيمان دونا قرار كي لخاطير تا أي تدخل وقابله تدخل حالة دق دقة أو يالن كنا قرار قلين كا يالن كنا قرار كرا لخاطير تفلسطين وحيالن كنا قرار شقالها كلا إمرك تدخل شيفة أو أديجيا أيهونا إن أي كوش قيان إيمان كرتا رنتي waxaa rajaynaynaa isbitaalku inuu tiyadiisu kor u qaado waxa laga hadlaa marmar badan dhaawacmujinta oo martay ah ee dhaawacmujinta oo ah dadka ay soo gaaraan dhibaato ama dadka ay wax kala gaaraan sidii loogu qiimeyn lahaa waxa loo yimaa dhaawacmujintu waxa weeyaan waa wax kamid ah sharciyeena iyo xeerkeena oo ku jira oo qof kasta oo dhaawac soo gaara uu xaq u leeyahay inuu helo dhaawacmujin dhaawacmujintaasi isbitaalku ma bixiyo ta oo horeeyo waxa bixiya saldhig isbitaalka dhexdiisana saldhig ku yaala oo in laga bixiya dhaawacyada ma jirto marka anaga nalo keeno waxa weyn anaga waxaanu siinaa form oo ah qiimeynti kaasaanu siinaa kaasna dadka waxa uu adeega gudiba adeegta gudidaas marka marka u dambeysa bixisa waxa jira qolka meedka oo isna midalan aynu ku shaqeyno talaajada ino yaalo saddex qolka meedka waa la kordhiyay oo muddadii u dambeeyay dad samafala ayay noo dhisay ilaa laba qolo kale oo cusub ayaa lagu daray marka iyaguna in dadka meedka lagu maydo adeegaasi waa adeeg qofka u bilaash oo aan u baahnayn inuu wax ku bixiyo ama uu wax ku bixiyo waxa kale dhulka lagu sameeyaa waxa la yiraahdo meed baarista qof baa la soo diray cidda kala saarta waa isbitaalka runtii shaqaalaha ka shaqeeya oo marka dhakhaatiirta marta qaliinka ay ka mid yihiin waa dadka baara meedka meedkaas wax shuruudaha ku xiran baarisiis ama lacag laga qaadaa midna ma jirto waxa weeyaan adeega umada anaga uga dhignay isbitaalka xitaa shaqaalaha ka shaqeeya marka hawsha qabta isagu wax siiya laakiin wax la siiya ma jiro waxa jira ambalaas aan u diyaarinay dadka meedka ee ku geeriyooda isbitaalka si ay ugu geystaan guryahoogi kaasina u bilaash wax lacag ah kaga baxda ama shuruudo ku xidhan ma jirto ambalaasyada isbitaalka yaala waxa weeyaan maanta waxay noo yaala ilaa shan ambalaas baa yaala isbitaalka yaala ambalaasyada waxaan uga eegnaa xaalada degdeg ah ee uga degdeg ah gurmadiyo waxaan ka qayb galaa ilaa meelaha dhaadheera gurmad ka dhici jiray kala baydka halkan ayay ka baxeen ambalaasyadu iyaga soo gurmadkii iyaga keenay xaalad kasta oo nalooga baahdo wasaaradda caafimaadku nooga baahdo ama bulshadu nooga baahato waxa weeyaan anagu waxaan u leenahay inaanu martay si degdeg ah aanu uga jawaabi karo aan runtii caawin karo waxaan ka qayb qaadnaa safarada dhaadheer ilaa maartay lagu tago abaaraha iyo hawlahaas oo dhan waxaan ku taageeraa ambalaasyadan ku taageeraa madaxdu markay meel kasta u baxayso waxaanu siinaa gargaarka degdega ayaan raacinaa anaga bixina waxa weeyaan waxaan maamuli karaa yacni waxa weeyaan wadanka meelo badan wax ka dhacaan inaan maartay gargaarka degdeg ah ka qayb geli karo laga qayb qaadan karo waxaan rajaynaynaa oon la sii wadnaa in adeegaa la sii kordhin doono oo marka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka iyo waan isla wadnaa ambalaasyada waa la soo kordhin doonaa tayadoodana waa la hagaajin doonaa gargaarkan degdega ah dhismihiisu markuu furmana waxaan rajaynaynaa inay hawshaasi wada hirgeli doonto oo marka uu noqon doono cusbitaalka haddaynu ku noqono cusbitaalka waxaan ognahay inuu yahay cusbitaalkii qaranka inuu yahay cusbitaalka laylaa referral ee dadka looga soo diro gobollada kale iyo gobolladan hareerahaynaba xamar baa looga yimaadaa puntland baa looga yimaadaa qofka koomada ku jira ee laga soo qaado kaalkacay halkanaa naloogu keena qofka qaliin u baahan halkanaa naloogu keenaa waayo cusbitaalku adeegu bixiya uu ka jaban yahay meel kasta oo tagto uu ka jaban yahay waxaa kaloo jira cusbitaalku leeyahay awood ah inuu qofka siin karo lacag la-aan in lagu siin karo adeega qof kasta oo miskiina ama qariiba ama halkan dhibaata kusoo gaadha ama halkan ku xanima waxa weeyaan waxaan siinaa adeeg bilaasha oo wax shuruuda ku xidhnayn waxaa jira marmar ay dhacaan shilal oo markaa dad qariibi ah wax ku noqdaan dhulkan gacanta wax ku qabta cusbitaalka hargeysa waxaan xiriir la leenahay mishinka ethiopia ee safaaradii halkan jooga iyo jaaliyadooda wixii dadkoogaa soo gaadha ilaa ambalaaska waxaan siinaa ilaa wajaale si loo qaado evacuation loogu sameeyo si fiican baan ula xidhiirnaa waxaan la leenahay xidhiir wanaagsan runtiina aada bay noogu ammaanaan oo iyaguna way ogyihiin way nala ogyihiin waxaa jira dadka maaragtay dowladda u shaqeeya shaqaalaha dowladdana waxaan siinaa iyadana si gaar ah
ayaan u tixgelinaa oo baahidooda maartay caafimaad waan daboolaa. Waxaan odhan karaa cusbitaalku wuxuu ku xidhan yahay jaamacadaha waddanka, waa cusbitaalkii jaamacadaha, waa Tijen Hospital. Haddaad iminka martaan waxaad u tegeysaan ardaydii jaamacadda Hargeysa iyo jaamacado kale, Gelis ka mid tahay, Adna Hospital, ilaa Camuud waxaa looga yimaadaa waqtiyada qaarkood in ay ku qaataan halkan ardayda tababar iyo baragsikay u baahan yihiin. Waxa weeyaan waa goob culuumeed, waa goob cilmi weeye. Waxaan rajaynaynaana in ay tayada ay sii korodho, aanay dib u dhicin. Shaqaalaha jooga yacni waxaa weeyaan maanta waa shaqaale takhasus leh. Waxaan odhan karaa takhasuskii ugu badnaa baa maanta jooga. Waxaa jooga dhalinyaro halkan ku tababaray oo sameeya iyagu imika qalliinka iyagaa sameeya. Qaybta dumarka ee gyno obstetric ee xaaladda maaragtay hooyada u baahan qalliinada degdega waxa weeyaan cidda maanta qashaa waxa weeyaan dhalinyaro halkan lagu tababaray. Qalliinka guud cidda maanta ka qayb qaata qalliinada waxa weeyaan dhalinyaro halkan lagu tababaray. Marka waxa weeyaan waa goob culimeed, goob yacni ay joogaan dad dhalinyaro aho aan lahayn bracts ama dadka ku tababarta ma aha. Waxa weeyaan waa goob maanta aan ku kobcinayno cilmiga jaamacadaha ku kobcinayno. Shaybaarka jira, shaybaarka maanta cusbitaalka jira waa shaybaarka ugu tayada badan ee maaragtay aynu ku hayno maanta waddankeena ku hayno. Barnaamijkaasi intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamij kan la mida ku kulmi doono waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha, Nimcaan Axmed Dagaal iyo Axmed Cismaan Batuun oo ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka u qaabilsan wasaaradda warfaafinta. Nabadgelyo.